awli socota isku soo baxyada ololaha doorashooyinka waxa maanta ku beegnaa maalintii lixaad uu lahaa xisbiga mucaaridka ee wadani magaalada Borama waxay ahayd magaalooyinka sida aadka u ballaadhan looga dabaaldegayay waxaana kala soo qayb galay dadweynaha dabaaldegani wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani xirsi xaaji cali xasan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka hore arrimaha dibadda maxamed biixi yoonis waxayna dadweynaha halkaas uga jeediyeen hadalla kala duwan mas-uuliyiintaasi waxayna guud ahaantoodba ku dardaareen inay ka qayb qaataan isbeddelka u wada xisbiga mucaaridka ee wadani waxayna tilmaameen maanta waa maalin kale waa maalmihii dahirnaa eed kulmiye u qoysgoyn jirteen lanteennu soomaa wadani badaluu codkeenna iibin mayno codkeennaan kulmiye ku ridaynaa wadanina ku saaraynaa ay aad uga xun yihiin dhibaatada ka taagan labi cadday ee lacagta doolarka laga qaaday xisbigu wuxuu ballan qaaday inuu lacagtaa tirayo soo saas maaha waxaan idiin sheegayaa miyaynu halkaa ku noqonnaa miyaynu halkaa ku noqonnaa waa inaynu soo ka dadaalla maaha diyaar ma u nahay inaan halyeeyadii ka shaqeeyey horumarkeenna inaan caawino soo saaro ma soo saaraa si waxay tahay kulmiyo kalkuina gaadi waayey kaarasho urursanaya ee naftiisa mustaqbalkeeda ku khamaarayow kaarkaaga waad iibin kii kale mustaqbalkiisa doonayow kaarkaaga ha iibin laakiin kulmiye maanta wuxuu caddeeyey doorashadaba intaan la gaarin in jiritaankiina la tirtiro sida dadka wada dhawaajiyeen waxaa maanta la qiray oo kulmiye isla qaatay in gobolka awdal ay yihiin dad cayra yaynu yeellaa waxaa la yidhi nin dooni watoon dabaasha oqon hadduu dego waa dad aakhiro miyaynu degnaa waa dad danyara oo aanu ku iibsan karno $100,000 waan maalkaydaan manoocaasaatiin ma dhalashooynu iibinaa waxaan walaalayaal ilaana haddaanu nahay ree waddani cadaalad baanu idiin keenaynaa somalilan bidaysan ayaanu walaal ballan ku qaadaynaa somalilan urursan oo nin kastaaba iska dhex arko oo ummadda u siman ayaanu idiin keenaynaa inaynu isbeddel samaynaynu doonaynaa inaynu wax ka bedelaan doonaynaa waxaan maanta taagan laakiinse in badan baa laga hadlay kaararkaa la iibsanayo kaararku waa nolosheennii oda kulmiye waxay ku faanaan waa xisbi guuna guunku maamaanba wiil iyo gabadh ninkii guun noqdaba maamaanba guunku guunka waa la ysku caayi jiray guunku maamaanba lacagta giimbaartana waa la beddelaa dee guunkan ablaha diida soo maaha dee kulmiye waynu diidnay kulmiye waynu diidnay badaluu waynu leenahay kulmiye waynu diidnay waxaanu leenahay xisbi waa xisbi halkan ee wadani xisbi curdina oo dhammaystiran oo dadkii doortay oo isagoo ka dambeeyey dhaafay xisbiyadii kale soo maaha 13-ka Noofembar soo wadani dooran maysaan waa shucayb maxamed kan shucaybiga STV-ga caalamiga ee bulsho magaalada Borama.